waxa kaloon aad ugu faraxsanahay anigoo ka wakiil ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka xamar iyo afgooye iyo jidka xamar iyo jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtii na garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guuleysatay. Waan rajaynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyeynayaa labada madaxweyne maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u bilaabay dibadhiska. Maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeraleyda ka yimaada labada shabeel oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Maanta waa maalin dhib yar oo u dhib yaraan doonta mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo meelahaas ka jooga. Maanta waa maalin iftiin u muujinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa mira dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo mashruucyadan u dhammaaday. Shaqada maanta aan hayno 2 sano ka hor waxay u muuqatay inaanan ahayn macquul. Maanta waxaa idin muuqday iftiinkaas aan hore idinkugu sheegnay. Waxaan aaminsanahay marka in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu isgarab istaagaan sida waayahanba dhaqanku ahayd, la gaari doono horumar intaan ka sii weyn. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay labada madaxweyne iyo dhammaan dowlad goboleedka iyo shacabka Soomaaliyeed ee labada gobol ka soo jeeda iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada iyo cid walba inay garab istaagaan shirkadaha dhisaya jidadkaas. Sida ugu dhaqsiyaha badanna, shaqadaas waa loo bilaabi doonaa, waxayna noqon doontaa shaqo miro dhasha.